tapi umurnya itu memang jadi lah hai ada increase itu nak kedua ayo oh so marak teh fafa ini masih serba marak teh bersih lah alam kau yang arah kehaya hello soalnya waktu marak teh fananin teh marak teh mengada beda beda jadi iya fananin teh hordamnya mengada beda beda kesukaan yang mati os kalau dah marak teh bandegir fanat itu iya marak teh mau tahan bandegir kehaya بسم الله وكفى سلام الله عليكم دوينها نفير سنايا أما نداونايا شعب كصوماليات قارهان شعب كونفورت الصومالية وريا فات أدينا لو أتكم هتصنت هاي سو دويت أدمو سو دوي سيرونتي استوديا وربعين تكونفورت الجنبات الصومالية قارة ديرو هدي أي ويدي سي سؤاشة سيداد وعرقتا برنامج جدا فانيات بيدبا هدا كسعودة وبرنامج جاء دون أكسن بيدبو إن يعني فنانين كلا دون أي تقطب وهو جامين أيو أبوان كوين مايك الصومالية أبوان ترش مركا أرين دون أكسن وي وانو تاجيري إن إلهي حدنا أنكو حانو ورب حنكو هينا إن فنانين فربضان وحتى قبل الله كلا الصومالي كسو جيدا دون يان إن بيدبو أي جاران سيدا أقول نقصيها بضان إيوغو مارك سيدري كودو أدو سو جيتين fanaankii ugu dambeeyay hadda bay dhab tagay ee Soomaaliyeed ninka la yiraahdo Nimcaan oo isagu markiis ka soo jeeda gobolada Ooy Soomaaliya marka arin aad u wanaagsan weey waana dhiirigelinayna gaar ahaan haweenka iyo dawladda Koonfur Galbeed haweenka aad baan soo dhaweynayaa waana barnaamij hore loo qaaday umada isku dhaxay wiil barnaamijka uu jarnaa Dr. Abdullahi Ibrahim Mandore ee diida maasanta سؤال سوار سوا كمدوية ما بيتا ما يبال عرقا هاي لبات يفرت ساعة لها داف انتي ما عرقت اي فرينو بادان حريري بادان ما عرقت اي اونا اي داد شل قدو سيما دونك ما يلي شل قدو سيما يروغان يو ما عرقت حسين الحرير اي يو ما عرقت اي ايدك فرحسنا انتي فكر كدو بادان مسا ما عرقت اي ايري قلين نسو بيان برنامج كفانك او كدر ارقا لو مغالا دا بايد baydaba marka loo ku reebo ma aragtay ii sheegada sidan ka chaasay yoon aragaha ayaan as media ahaan isin la sidahantin sen aragdayn barnaamijku ma aragtay fanka ku daayar magaalada baydaba oo erokorne barnaamijkii ma aragtay in ka badanay oo ma aragtay media Soomaali ha wada gaadan marka loo ku reebo ma aragtay تأسيدي أبوان سهل مالن إيسا سلا أو ماركتي ميديا هي عن وضع قادم إيو مالن تي كونفر قلبي دي ملحوينها دور داسي مركلو كريو ويرو كري ميديا سو مالن برنامج كون برنامج كي انك بليرنا إيو خان مرح وضع قادم ومي كسلوك وضع رو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته way kaloo waxa way marnay meelum mahadgar ee leh way buuha dadweynaga oo u jeelna oo dadkayna ah oo Soomaalida ee gaar ahaan heer Koonfur Galbeed oo inta badan yoona nila dareeran ama barnaamijyada nila dareeran yoona ADA waxa way marnay mahadsanin tan kale way buuha runtii way buuha in labadii bir al hadafi fanka waxa way marnay oo ku dareeri magaalada baydhabo runtii anigu erkore way buuha wal sidii volcan oo dii oo hal mar waxa way marnay oo irkas ka shareer oo kale hayti way buuha intii oo hadda fanka Soomaaliyeed hajiri wali mar arno waxa way marnay barnaamijyadii lamadan beero ama programyadii lamadan beero oo fanka oo ee sheekh ada baydhabo ku dareeri oo la qaragi horda mar ma arno wariin sare ashar oo weyn sheegay horto way buuha fan hadii aad dhigto nebedu fan oo hadii aad dhigto way buuha nebedu way nebedna way ku dambuyte nolol la ku dambuyte anta badan way buuha abwaaninta oo markii oo nebed aragan walaayo matalan xaqaad maayan way ba kumid ee way buuha nebeda jirta selin nooliye matalan abwaanki eedan maqisaab oo kale markii uu fashion isku duho way oo nebedu isku duho way haddana nolol la ku duhoy meeli dad dirti ee lodi keen ku tamagaane heelada daalayaan deemilin ku dirgaana macnaha way buuha keen ku tamagaana kelmadda la raway buuha waa taani buuha macnaha way buuha dirti
nibidu jirto dartiye yaka daagayam xoolaada daagayam obsuma ku qobaan dadka intii haween raamo la qobsada oo hilib shuul aamma la qobsada taasiita way waa fanka heerkaasa ka deesiye nibida ku sheekaye nibid reer jir way buaha noolaa jirto tiite kale inta wayhan ku mahadnagay runtii maamulka koonfur galbeeda intahan ku magata yahan ku mahadnaq yahan jeediyey way kaloo mahadnaq han jeediyey dadkii isku hooli fankaas qiimashay meel isla eg oo adduunyada dhan isla geriyay oo sidii volcaan ahaato meel kasta in deeri fankii lamadoon bero ku dareer bay dhowo dadkii suurta geliyey bilaan in magelba inkastoo jirta xataa heesta magaaja way buaa magelkii in bilaantaba sidii tarash asan arele way buaa kulishoon mahada annagaan way kaloo mahadgaar ee leh yar kun leehra way buaa nimcaan hilaac runtii wayan arag way buaa fanaan da'yar oo geese ah oo wadani ah way lahaa markasta way lahaa way buaa garabkaa roogna guul iyo kalena tiita kale way buaha inta way mahadgaar ahaan ku nagayihiin lanka lehra way buaha abwaan maxamuud xaaji maxamed tarash oo runtii naftagaynu geekasa lif ee aladowaan oo ismatar iibu koodo oo faraxsan sababto way buaha qofka bila aadmiga haddii isu wal suubi walaaba isu suubi natiijo fayla haddii oo dhalan usunurtan iib way buaha farxe xataa haddii beesanin siina gey kalankanka farax badan way buaa abwaan tarasha way tiitiya kale way buaha meediyaha soomaalida waa marka inka horeyti oo aan ehri karo oo maxaa waay marnee afka maika iyo hawada qaadataan geeka meel kasta oo website kala website ama youtube kasta ama facebook kasta aada seeto wayanka seedaas ahan fankii nimcaan hilaac oo ka heesi afka maika runtii guul way marka walaa guule eh ma ii way kolkon walaa guule eh way buaha nimcaan hilaac lanqoo wilishay way buaha baydhaba seede ma eh lanka dhaladii ma eh wayna ku yaabay afkaas xataa mlinkuduwo inti usibid in arno marka haddii aad inis barbar dhigto matalan qofaa wayna ku yaabay inas isku arro may isxasan aansa matalba ka heese afka maika iyo afka maxaatiriga lankaleys are daleesba ka heesa hayta maika iyo maxaatiriga may nimcaanay sida linka bumbuun yahay nimcaan walaa sida linka bumbuun yahay way buaa horta lama arrimood waaye lamadaas arrimood oo eh dadkaan isin sheeg xasan aansa matal iyo daleys markeen aro way buaa dad oo beridkii ka dhaladeen ha ka koreen afkii yogo yaryiba baradeen markii yoweyn adeena fanaaniin nagadeen oo markaas sidii afkay ka heeseen marka waa layaableen ee markii lamada af ka heesaan laakiin way buaa lamoo ibadiiba baydhawan qaran ibadiiban seeno oo geeg waxaa waa maarna la qobadsii heesto halsacla ku qobadsan sidii maxamuud xaaji maxamed tarash nin sheeg halsacla ku qobadsii tan lamaad oo farxada leeta waxaa waa way buaha namxilaa waxay ku jeeda goboladun waqooyi abwaaniintii gobolada waqooyi ha ku jeedeen fanaaniintii gobolada waqooyi ha ku jeedeen dadweynihii waqooyi galbeed ha ku jeedeen kulishan weynka farxeen markii oo aragay ariisho oo bled soomaaliyeed seedi oo haddana afsho ka heesi maadaama af soomaali ka heesi markii arageen iyo naftarki waxaa waa marna eediyeed aan farxeen taas oo siyaasiyan haddii xataa limbiram nagadaasu ummadda soomaali midnimadiyay xataa heestaas iyo ku duhowi korta marka nimcaan hilaa maadaama loo ka dambooyi fankii lamadan bira dareer wahaayeen fan oo eedi an xamaasi badan un naftagaayna jeelani eedaan ku halmi waana mahadsani marka way arin koreehe arin oo iska hiri korto waaye soomaali oo dhan iska hiri korto waaye midnimada soomaaliyana hanagada hanaga korto waaye maadaama geeka dowlad goboleedii badan suubsanaa oolan kasta calanshi geed reedku surmi laakiin nimcaan hilaac weeragaas ee calankii soomaali oo reedkii kuba badow in usa heesa laakiin marka usa geys usa seedan haddana calan kale haddana inti usa meelinyaa laakiin tan way buaa waa iska dhowaan kortaahan midnimada iyo isdhexgalka
أمد الصوماليات قار أهم أمد الكوفريد هي أمد ريرو قوياس كدواي كرت سيك وينت ما دام فانك جيكور هو معنا معاد ريال مبنى هاي جيك لكن مايك يو إنشاد السي سياسة الإنس تحقلي أو إنشاد أو جيك برلمان قول كي وقت كي سياد بر إن ده معاد ريال في بيان برلمان لكن جيك ويبوا والوضع قيم صلاح يقولان ساس أو كذا حتى أنتم ويبوا فانك مبتدئ وين هذا والأو إنتر مينغلينج أو إسقلايو مايكي محاتريجي حتى فنانين تيبقى نسكفانا ويبواها إن أنا لما أفبك هي سكر مركا هر ولا غسيتو أو هر انتري رم يا أرغاس ويبوا دا كور جيد مركا ويلا نورتو ويبواها الله ومنجينا لنا دا كوم أو ولا غسيتو كدهواي والفيلم إيه لكن ولا أو أدا سوغاس وي بركا وانا أبو بدا صوبيو ويبواها وانا غسيتو والبربر يوم الوايو مركا الله ومنجينا لنا لباتر من كورينا شرفا وحوى مرنا هو لسيت له قوضي شرفانا كدريرت ولا اسمع انتي شرفت اس كدريرتو او ان شاء الله ولا اس كدريرونا وي صورت كلي وي بوا بولشد او رير بينو او جيل وناك ان بت ان يو رجل فيل ان ولا ان حق نغتو مغاليد دت كجيل او بولشد ايه يورت ما داس كل ما يركو وي بوا إذاً كأميلك نسم يونو شرفانين إذاً شريس لكم المتركور مثلاً وضمان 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 ميلو أوكال شعبك بوليس كشعبك هديوسو أما شقينا نعاون ويلك بوليس شريس نصب الأنقوة وضمان مركز هاس درتيا ويقعهم سنوين بو هدي ميلي إذاً أبني إيروغي إذاً فيلتين هولين بوصدا إذاً كفر حسنا أما كسدي أصبتين تيتي كلو مركو ويبا أما لهم بولشوبين تغير كوفر قلبيت أو جيك انديدي دوشو نبت لانت انديدي أو جيل دوشو انتي نبت هادان سفير يوم نوردان بيدمك نوردان ومد إسلامي إسلامكي إيا صومالات بل نوردان جيل داد كاسن أما هم دغان مركا بلد كي كاين نوائي بواها إنشاء دي نبت إيو باش إيو برواق دي بيت أم جنايت لك شاقاي iyo inta umad kooxir koofur galbeedon iyo Soomaali oo bilahi nabad iyo aan in ilaahay hanaga annago iyo jeere marka hal arna ka darsad lahayd hadii aad hordhid bii u diilay tadban in aan isku dhin maestrado arintaas oo eh sidii ay buu buuha fanka Soomaali marka aad fiirdo gobole ama magaalooyinka in ka suuga badan marka aad fiirdo weel kortay way buuha in Muqdisho Hargeysa iyo Beyno magaalooyin oo sidiidas magaalo la mid ah jirto sababtu ay buu Muqdisho dawladdii hore fadhiidii caasimadii Haiti teatro ka dhisanay saasa fan sheekha kore sidaas oo kale ugu yi galbeed am kala Soomaaliland tabade caasimada Hargeysa Haiti fan sheekha saasa kore Beyno oo caasiman am hayna laakiin way buu caasimad goboleed ee Haiti yaba raasi fan shee intuuna ku aruurini oo ono le arurin gantay mo ka aruurini anti malaayin in haa omen no ku badani hadii markaas dawlad garab si lahaydi waqtiga xornimada ilaa hadda way ogaatay way la qeyn lahayay beddo anti nagada lahaydi hooyigi fanka ee umada Soomaaliya anti nagada lahayd hadii aad tan sakal aan ever beddo way aragaysay way buu walaan saas aan lahaa way buu fanaaniin tan kugu in Soomaaliya way ku koyn beddo koyn manta noo buu hadalays ee kooyte beddo kooyte rampoola raw hawo in sheekh xasan santar beddo kooy bashir ibrahim beddo kooy salim saliid salim hawo marno beddo idii soo buu kaso kooy fanaaniin ee dem in badan ma kala hadee ka jirtee waxa uu idii ee dem badan in fanaaniinta ee fak in la adoo either adoo marka way buu hawo ergaas way buu beddo iyo dad inta hayti umul fan abdunaas maana saciid kulanki soo tarash كل مركب واحد بلدوين هذا يبورة ويرقاسي حتى بلدوين رواية ذا بدأ قصدي هو اللي يهلو سنة أكل أبوانين بدأ حكوبات أبوان ميزان مع الميسي بلدو حكوباي إذا بتصدق بلدو حكوباي أو مال بلدو حكوباي بلدو وين بوها أم الفن يا رجل واللي يعمل إيه لكن وين بوها والكاست أول أبوي when there is pressure there is explosion هدي شري لا على ذي جي لا على ذي درب أو فنش سلالي على ذي بكون راب قلواي explosion must be had been for carnival kushaba bundes koyo ke blushya for shoda is sanatale hum bahima